waan idin salaamay dhammaan walaalaha ku xiran channelkeen. Jacayl ma ku haya oo ma kugu adag tahay sidaad ugu sheegan lahayd qofka jeceshahay? Haddii aad xiisaynayso inaad ogaato sidii aad ku sheegan lahayd jacaylkaas, waxaa khasab inaad raacdo talooyinkan. Inta aadan qofkaas u sheegan dareenka aad u qabto waa inaad marka hore hubisaa in qofkaas laf ahaantiisa uu ku jecel yahay iyo in kale. Ha u qiran jacayl qofku jeclaan doonin weligiis. xasuusnaaw in jacaylkaagu uu yahay mid qiimo sare leh. Marka hore iska hubi qofka aad u sheeganayso xanuunka qalbigaaga inuu yahay mid kuu qalma. waayo qof aan lahayn dareemo kuma siin karo jawaab aad ku faraxdo. Sidaa darteed waa inaad garwaaqsataa qiimaha jacaylkaaga. Markaas kadib waad u sheegan kartaa. hamiga door weyn ayuu ka ciyaaraa inuu garab kaa siiyo kalsooni aad ku hor istaagto qofka aad jeceshahay. waayo cabsida iyo xishoodka in dalabkaaga fashilmo ayaana sabab u ah arrintaas. ha ugu sheegin dareenkaaga canshaqa meel kasta. hamigaagu waa inuu noqdaa mid aad u wanaagsan, waayo daqiiqadahaas noloshaadu waxay yeelanaysaa weji cusub. hubi inaad doorato goob ku habboon inaad kula kulanto, waayo arrintaas waxay kaa caawinaysaa in si degan oo fudud aad ugu sheegato jacaylkaaga. u sheeg inaad rabto inaad kala hadasho arrin muhiim ah, sidaa darteedna aad u doonayso inaad la kulanto. waxaana qofku ku fikirayaa fikrad ah in wax qaas ah ay dhici doonaan. diyaargarow. mustaqbalka wixii dhici raba mar walba lama saadaalin karo, mana ogid natiijada qirashada jacaylkaaga. laakiin waa inaad ogaataa marka aad labadiina aad kulan leedihiin, ma awoodid inaad gadaal fiiriso. horey u soco, hana baqan. u sheeg marxaladda aad ku sugan tahay. natiijadu waxay noqon kartaa guul ama guul daro, laakiin mar walba noqo mid khayrka rajeeya, ilaahina talada u dhiibta. dooro maalin ku habboon. maalmaha mashquulka ee shaqada ama waxbarashada loo kala cararaya, dadku badana waa kuwa daal iyo madax xanuun qabo. adigoo dhinacaasi ka fikiraya waa inaad doorataa maalin ku habboon qorshaha aad damacsan tahay inaad u gudbiso qofka markasta maskaxdaada mashquuliyey ee hurdada iyo soo jeedkaba kuu diiday. isku day inaad hesho maalin gaar kuu ah, kuna talagal in laga yaabay nasiibku uu kuu heliyo maalintaasi insha allah. dooro habab kala duwan. waxaa kugu wanaagsan inaad doorato habab kala duwan oo aad ugu soo bandhigato, sida inaad geeraaro jacayl ah u qorto, hadiyado caddayn u ah jacaylkaaga, ama kulan qaas ah la yeelo haddii aad tahay qof dhiiran. hababkan waxay abuuri karaan maalmo la xasuusto inay labadiinu idin noqdaan. waana muhiim in qofka aad jeceshahay aad si wanaagsan u taqaano. marka aad qofkaas si fiican u taqaano, waxaa kuu fududaanaya qorshahaaga oo idil. ula hadal si cad. haddii aad diyaar u tahay inaad u sheegato jacaylkaaga, ula hadal si cad. waxba ha ka baqin, hana qalqalin. ula hadal sida adigoo caadi iska dhigaya. waa hubaal inaad shaki la-aan ku guulaysanaysid dagaalka nolosha. ka hor inta aadan ku dhaqaaqin inaad wajahdo xaqiiqda, marka hore noqo qof isku kalsoon oo huba go'aanada uu qaatay. noqo qof faraxsan, waayo haddii aad adigoo murugaysan qofka aad hortagto, waxaa laga yaabaa inuu murugada wejigaaga saaran ka cararo. aamin naftaada inta aadan qof kale ku fikirin inuu ku caawiyo. hana ka baqin marxaladda ka hor taala. waa anigoo ah Zaki. haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan la wadaag asxaabtaada adigoo usii sheer garaynaya. haddii aad nagu cusub tahay, si aysan kuu dhaafin muuqaaladana xiga, fadlan channelka subscribe saar. wixii afkaartiina waxaad inoogu soo bandhigi kartaan xagga commentiga. waad mahadsantihiin dhammaantiinaba.